wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta dib u la soo noqotay guri in badan ka maqnaa oo ay sheegteen dad shacab ah inay leeyihiin una sameysteen waraaqo been abuur ah waxa goobjoog ahaa xildhibaano wasiiro saraakiil ka socotay booliska Soomaaliya ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay Dakis xildhibaan Cabdibare oo ka sheekeynaya waxa uu ahaa gurigani iyo cidda sheeganeysa waxaan rabaa iskoolkan sharaxaad inaan ka bixiyo iskoolkan xilligii dowladihii rayidka iyo wixii ka horeeyay wuxuu ahaan jiray xarunta xisbiyada oo maaragtay arrimaha Soomaaliya looga taliyay laga tariyay ahaan jirtay xilligii Talyaaniga kabacdi dowladda kacaanku markay dhalato xisbiyadii meesha ka guureen waxaa si toos ah ula wareegtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya dugsigaana wuxuu ahaan jiray burburkii ka hor dowladdii Soomaaliya wuxuu ahaan jiray xarunta xanaanada caruurta lagu xanaaneeyo ahaan jiray dugsi qarsoon iyo wax qarsoon ma lahan xildhibaanada maanta jooga iyo wasiirada jooga iyo odayaasha jooga rag badan oo ka soo baxay baa iskoolkan jooga waxaas ayaan daraa in maanta Soomaaliya laga jecel yahay kan tuuga laga jecel yahay kan wax dhaca laga jecel yahay waa ayaan daraa weey dowladduna ay ka indha qarsanayso kan foojirka samaynaya kan been abuurka samaynaya nimankii halkan ordahaya maalintii dhawaytay oo gurigan dhacayay waxaan ku yiri haddaad ka dhacdaan haddii madaxtooyada dhacaan ku dokumenti u samaysta waxa weeye dowladdu waa inay horta wax ka qabataa meesha dhibka laga soo abaabulayo dhibka ugu weyn meesha laga soo abaabulayo oo nimanka wax dhacaya u fududeynaya waxa weeye maanta waa shaacinaya saxaafad baa tihiin inaan wax qarshana ma fiicna waa qaybta dowladda hoose qaybta layihahda guddiga khilaafaadka u fududeynaya waxaa ku xiga kabacdi haddana qaybtii sii fududeynaya oo sheer lala galaya meeshaan maxkamadda nimanka jooga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii oo maanta mudana fayse wasiir fayse nagala joogo waa in garsoorka wax laga qabtaa haddaan garsoorka la toosin oo garsoorka wax laga qaban waxagaagaya dalkan male meeshii lagu carar lahaa oo sharciga lagu cararay waxay noqotay meel dadka maanta lagu dhibaatay taa waa in la ogaada oo dokumentiga foojirka samaysanaya haddana shakhsiya dadka ku aflagaadeynaya oo ku indhacad hanti ay dhaceen in sharciga lasoo taago oo lasoo qabto oo hay-adaha amniga loo diray khaasatan ninka la yihaahdo Caydaruus iyo ninka la yihaahdo oo ku andacoonaya iskoolka inuu leeyahay oo dad looga dilay oo anagu dadkaanu ka dilay anagu una magacaabay dadba iga dileen ninka waa in lasoo qabtaa haddii sharciga dalku jiro wax la kala hagayo waa in ninka lasoo qabtaa waa kana qaar ka mid ah odayaasha xaafadda oo iyaguna qiraya inuu gurigani lahayd dowladdu waxaa iska lahayd oon qirayna oon caddaynayna wasaaraddii waxbarashada inay leedahay waxaa jooga wasiirkii waxaa jooga xildhibaanadii annagoo ah odayaashii deegaanka taas waan caddaynaynaa taliye ku xigeenka qaybta waliyo cadde Corneil Cabdiraxmaan Koronto oo isna sheegaya in maanta la wareegto wasaaradda gurigani waxa u taaganahay in aan ilaalin hantida dawladda iyo hantida ummadda marka meesha hadii maadaama wasiiradii iyo xukuumaddii oo dhan ay wada joogaan oo ay dhul dawladeed tahay annagana horaan u ogaa jirnay oo waxa weyn waa kusoo barbaarnay waxbarashada inay meel ay dawladeed tahay wasaaradda waxbarashada mas-uul ka tahay xanaanada caruurta ay tahay lagu xanaanay jiray marka odayaasha oo gacanta ku hayay oo nagu soo sameeyay way mahadsan yihiin annagana hadda waxaan mas-uul naga saarayaa inaan ilaalino hantida qaranka iyo mid gaarka loo leeyahay cid waliba inaan hantidooda ilaalino iyo naftooda haddana waa ilaalinaynaa meeshaan mas-uuliyadda waa qaadaynaa intii ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mudane Faisal Cumar ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ku shaqayn doonto iskuulkani oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ka socotay oo hadda ahayd oo la isku haystay meesha aan maanta dhex joognay ee xanaanada oo ay lahayd wasaaradda waxbarashadu oo ka mid ahayd hantidii ay lahayd wasaaradda waxbarashada hanti kasta oo dawladdu ay leedahay diwaan bay leedahay diwaankaas wuxuu yaalaa wasaaradda maaliyadda qofkii u qaba in dhulka dawladda la dhici karo dhulka dawladda cid dhici kartaa ma jirto haddii maanta dadka jira ay wada dhammaadaan dhammaantood oo dadka ka cusub ay soo baxaan xataa waxaan u sheegaynaa qof kasta oo soomaali ah oo ku tashanaya dhulka dawladda inuu dhaco in aysan marna u suuragelinin mar walba ciddii dawlad ah ee meeshaas joogta ayaa sheegi doonta dhulka dawladda kana shaqayn doonta aadna waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha nabadsugidda xamar jajab booliiska qaybta waliyo cadde iyo dhammaan xildhibaanadii cabdibare iyo warsame joodax oo qayb weyn ka qaatay nana soo ogeysiiyey qayladana soo gaadhsiiyey haddana waxaan halkaa ka caddaynayaa in hadda laga bilaabo dhulkaasi ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada ayna
عيد والبوقت حفيز يد الدولة حفيز كبرام السركة حفيز كمدحوينها دمان قرصوركا قبل كبنادر عيد والباقر يقان كجود عيد والبوان قارسين الدوكمينت كيسوان وان وان جيني سعيد محمد عرتن سعيد فالون تلفشك عالم مجا ستار تي في مجال هذا مقدشو.